waxaan u diyaar garoobaynaa koobkii ciyaaraha gobollada ee Soomaaliya. Diyaar garowga aan ku jirnano waa u jeedaan garoonkan joognaa hadda. Waan diyaar garoobaynaa, treenaan bixinaynaa, treeninkaas marna waan ciyaarsaynaa, marna treeninaan siinaa. Treeninka marna waa orod, mar neefta laga dhisaa, marna waa la orsiyaa, marna kubadaa la dhilsiyaa, marna technication ayaa loo sameeyaa. Insha Allah dadaalka hadda aan wadno koobka waan haysanaa. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay haddana mar labaad inaan soo qaadano. meeshaan joogno waa stadium Wamo. Waxaan ku jirnaa treeninka xulka Jubbaland oo muddo 3 bilood hadda gudaheeda aan ku dhex jirno. Galab iyo subax ilmaha way aalmiindeeyaan. Rajada aan ka leenahay waa rajo weyn oo inaan hadda macnaha aan koobka aan haysano oo dadka dhan ay u muuqdo haddana mar labaad inaan soo ceshano. Muddooyinka laba qayb baa loo kala saaraa, mid full training la siiyaa subaxdii waaye, midna waa training-kii gaagaaban oo banooniga, midna waxaa waaye mid wadnaha laga dhisaayo. Subaxdii hore wadnaha ka dhisnaa, galabtina wixii maskaxdii iyo banooniga waxaas aan isugu darnaa. Taasna waxay keenaysaa inaan koobka mar labaad aan soo qaadano insha Allah. Layskii taariikhda ee waayo hore la qoray Jubbaland baa laftaabar waligeedahay. Dadaal sidan isi la mid aan wadnay, dadaalkeenii aan koob ku qaadnay, haddana waxaan rajaynaa dadaalka mid la mid aan wadnaa inaan koobkeena difaacanno, inaan la tagno, aan la soo noqonno rajaynaa, haduu Ilaahay iraado. Horta waxaan aalmiindada bixinaa 3 waqti mar sida caadiga noo ah. Aalmiindadan horta waxaa waa daily, ma jiraan wax maalin ah, ma jiraan wax, ma jiraan muxuu ahaa usbuuc la ama ah train daily ah. Waxaan wadnaa maalin oo waqti walba suuxii galabtii habeenkii. Suuxii aan aalmiinta qaadanaa galabtii, soo kale waxaan daily ahaan qaadanaa goor walkiin aan sameynaa galabtii, habeenkiina waxaan sameynaa soo kale train fisika aan soo qaadanaa habeenkii aan sameynaa. Waxaan rabnaa inaan ciyaartooyda aan soo kobcino, inaan noqono ciyaartooy tayaysan, kanan waa dhameystir xagga sportska ah. insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkii hore koobka aan la imaanay, sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan kusoo guuleysano koobka iyo biladaha
إن شاء الله كابتن الذهب كابتن إيدرين أنا أقصد درس الأجيال إن شاء الله دول هادي فن أنتي ديار جروبينا أدي أدبو في عيام مدب الآن سو ديار جروبينا هبن إيمان سو حي قلبة ترين سمينين وقت بدن يجهد بدن نلقصو بحية إن شاء الله وحنا رجالنا إن شعب كرد بلا وحنا وشينا إن شاء الله كاب كنا أدفع عنده والله دو إلى هنا جرسي إن شاء الله yarada waxaan dhigi lahaa marka ugu horeysa waxaad aad uga shaqeeyaan discipline ina ka shaqeeyaan ina ixtiraamtaan dadweynaha idin daawanaya ciyaartooda idin la ciyaareysa iyo idinka dhexdiinaba inaad macallimiintina ina ixtiraamtaan fariintaas ma aha kaliya kuwan kaliya uma jeedinayo waxaan u jeedinayaa ciyaartoy kasta oo ka imaanaya state kasta oo Soomaaliya kamida ayaan u jeedinayaa yaani fariintaas waa fariin caana عام دادوينها داوانا ينا وحان رجينا إن أي نقضان معناها داد كرة حايستا بندق أي صوب بندق أن قبي هان تود فرح الله ما إلا ولا قيهب سردو لا عيارو برشاي حالا ما داو لولا لا ما وضع سنة ولا كلا يهاي نيم اللي لقاب الميلو التما لا ما وضع سنة ولا كلا يهاي نيم اللي لقاب الميلو التما waxa arkaysaa oo aan isu diyaarinayna difaaca shada sidaan u difaacan lahayn kaabkii aan soo hayna sanadkii hore ee aan maragtay ku guuleysanay December 2017 insha Allah waxaan rabnaa hadii maragtay ay suurto gasho inuu qabsoomo in aan mar kale aan kasoo dejino gabiida caalamiga ee magaalada Kismaayo oo sida looga bartay garoon looga bartay in maaragtay kaabo badan uu kasoo dego waana dareemi kartaa raggi rag ahaa iyo rag aan kusoo darnayba galabta way kaaga muuqdaan caalamiga tareerinka aan qaadanayno runtii saad oo la socotid si joogtay 24 hours waan ka warheynaa hadda saad aad u joogtid garoonka ayaan imaadaa aniga galab walba duhurka mar baan soo booqdaa oo qadada aan kormeeraa wasaaraddu hadda macnaha waxaad ogtahay in ma garanaysaa baryahan dhalinyarada meesha ay ku xarisiyeen caafimaadkooda wasaaradda si toos ah uga qayb qaadashaa dhakhtar bay u keentay daaweyn bay u keentay raashinkii ma garanaysaa wixii ay cuni lahaayeen wixii oo dhan macnaha wasaaradda way diyaarisay ka warqabka wasaaradda inta hadda labada bilood iyo inta u dhiman ba way ka warqabaysaa marka xil weyn baa naga saaran wasaaraddana runtii qaybta maaliyadda hadday tahay qaybta ma garanaysaa sportiga iyo dhammaan ma garanaysaa wixii macnaha technical advisors-ka oo dhinaca sportiga qaabilsanaa si toos ayaan ula shaqanaa saacad saacad oo mana habeenka oo imaanaa wixii dhiba hoos soo gaarana alaad baan unahay oo maaragtay waan ka warqabnaa